talada daljirka dahsoon sida aad u jeedaan shacabku way lugeynayaan waxa ay mari la'yihiin wadadii dawladdii ayaa halkan xiratay waxa ay u xiratay shirka jaraa'id ee ka socda xalana kontiga dawladooda isku imaanayaan markii aan fiirino dhinac waliba waxa maraya dawladda kaliya shacabkii looma ogolo wadada inay maraan halkan halkan waa wadadii isku xariirisa xamarweyne waa wadadii kaliya ee halbowlaha ahayd ee suuqii weynaa ee xamarweyne ee shacabkii u shaqo tagayeen cuntada ay ka doonanayeen wax dhaqdhaqaaq ah oo socda ma lahan halkan aan ujeedo waa wadadii ka soo baxaysay daljirka daasoon ilaa jobo ilaa dhulka iska imaanaysay taa waxay gelaysaa xamarweyne wadadii dhan ayaa saan u xiran waxaana loogu talagalay oo keliya in ay maraan ciidamada gaashaama waxaad ku soo dhowaataa telefishinka star t v xaruntiisa dhexe ee magaalada muqdisho wadooyinkan xiran sidee u aragtaa adiga oo shacabki ah maadaama uu kaa muuqdo dhidid badan dabcan waxaa dareemayaa inaad ka soo logaysay meel fog si aad macnaha noloshaada aad u maarayso caruurtaadana aad ugu fikirto bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa garaad maxamuud good niyow haddii aan ka hadlo fikirkayga wadooyinka xidhan waa dhibaato hadda aniga waad aragta wax dhidid iga daayo walaal waan soo lugeeyey shalayna saasaan lugeynaya maantana saasaan lugeynayaa deniyow meeshii dhib baa ka taagano dadku wakaasu way lugeynayaan ardaydii iskuulladaa lugeynaya shaqaalihii baa lugeynaya cid kasta way lugeynaysaa markaa niyow dawladda waxaan kula talin lahaa wadooyinkan dadka loo furo oo laga daayo shacabka dhibaatada laga daayo niyow wadooyinkan la furo markaa niyow dee dhibtkaasi unbaa walaal jirta dadkina waa ila mid oo kuwa wada lugeynaya wax baabuur soconayana ma jiraan markaa fikirkayga waxaan aaminsanahay in ummadda shacabka dadka masaakiinta hooyooyinka iyo ilmaha dhakhaatiirta loo wado in loo naxariisto lugeynaya waxaan u lugeynayaa boon dheere marka nin xoogababaanay laakiinse waxaad arkaysaa dad waayeela iyo caruur iyo maxaan ku dhahdaaye dad xanuunsanaya oo dhakhaatiirtii meel ay u maraan waaye ayaa jira markaa waxaan wax laga bedelaan oon lahaa waddanku rag buu leeyay raggii waddanka siyaasiyiintu waddanka u taliyaanoo waxaa laga bedelay de waddanka oo xadhigan saayidka ah laga daayo anugu intaasumaa leeyo dadkaa loo naxariisto tusaale ahaan caruurtii iyo hooyooyinka iyo waayeelka anagu dhallinyaraana xoog baanay waan lugeynaynaa war dadkaa loo naxariistaan anugu odhan lahaa oo dib hal wax loo eego insha allah abdullahi kariim waxaan dareemayaa ama aan maqlay soo dhigeen booliiska gargaar deg deg ah ciddii dhibaato qabsata amba ciddii xanuunsan amba ciddii barbaleem haysata inay macnaha ay soo wacdo nen wan si ee loo caawiyo ula falgalaana shacabka hooyada dhibaataysan ama qofka dhibaataysan oo markaas bukaanka ah arrinkaasi maxaad ka qabtaa oo misku taxaluujisay inaad macnaha dhibaato markay familkaaga ama dadkaaga la kulmaan aad macnaha aad ka wacdo nen wan dadkana garmaa dadkana qof waliba wuxuu ku xidhan yahay dhakhtar buu ku xidhan yahay dhakhtarkaasu tagaa soomaalida waa taqaanaa qofku dhakhtar buu iska aaminaya dhakhtarkiisiina waddadii baa ka xidhan lacag buu hore ugu lahaa dhakhtarkii tii kaluu sidaa xanuunkana laga baadhayaa wuu amaahanayaa markaas soomaalidu waa isku xidhan nayn cidina ma garaacdo ma garata qof waliba dhakhtarkiisii markii laga xidhay dee gurigiisi buu ku xanuunsanayaa uu jiifaa marka anugu waxaan odhan lahaa bal horta dee waxaana waxaan umalaynaya inay laba cashi yihiin shalayo maanta shacabkana waxaan odhan lahaa dulqaata haddii tan oo kale ay timaadana dawladda waxaan ugu baaqi lahaa in xitaa wadooyinka qaar la furo oo ama dadka la baadho oo la sii daayo kusoo dhawa walaal magacaagu saddexaad cabdullahi maxamed maxamuud aa la yihahne ayo walaal wallahi waddada dhibaat walaashi saan ku qabnaa saaxiibo waa hadda maana boolyanka soo lugeeyay ilaa intaan soo soconnay kolle waddooyinku waa culayska ummadda ilaahay waxaa nooga dira anu dhallinyaraa banahay waalidkii waaweynkii hooyo iyo aabba iyo qof xanuunsan iyo qof dhibaataysaba intaba waa iska rafaadsan yihiin teeda kale dowladda waxaan ka codsaaniga in baabuur basas ay haystaan ummadda ay ku caawiyaan waa basaska markaa aroosle looguma talagalin shacabka loogu talagalay in lagu caawiyo xilliyada ay arrintan oo kaleetood ay dan leeyihiin inay shacabka caawiyaan oo basaska usoo fasaxaan okay shacabkii aad leedahay shacabka annaga waxay dawladda noo sheegtay inay macnaha dhibaatada qofka haysata oo keliya ama bukaan ha noqdo amba dhaawaca ahaado inay caawinayso islamarkaana kala xiriirtaan lambarka gaaban ee loo yaqaano 991 ay dawladda leedahay marka adiga shacabkii baa tahay nin dhalinyaraha tahay dabcan lugeyska aad lugeynayso waxaa kaa daran hooyooyin maamooyin dabcan waxaa usoo shaqo tagtay caruur dabcan irsaaqad baa ka soo raadisay halkan hadda waxaa ka timid say noo sheegta manabolio waxaad ku jeedaa xamarweyne marka waxaad raadinaysaa rasaqii caruurtii ilmihii marka intee saacadood aad soo lugeysay ama intee tem ee kaa dhuntay wallahi saaxiibo lama qiyaasi kara muddo dheer aan soo socday aniga xanuunka igu haayo iyo waxaan doonayo waxaa iga xanuun badan hooyo iyo aabbe anuu dhallinyaraana xamarweynaa sheegaysa lambar afar aan ku tegiraa lug laakiin hooyo xanuunsan iyo aabba xanuunsan oo waxuu rabana aan magaalada u socdo aana baabuurna haysan dhibaato ka taagantahay dawladda marka waxaan ka codsanaa aniga
in baabuurka haddii ay wax qabsanayaan loo midid inay wax qabsadaan inay sameeyaan baska baroska ay maashu uun boqol intaas oo basiliin waa ogna anagu markay xaflada qabaan ay dadku ku daad gureeyaan xaflada hooyi aabaha lagu qaad aa marka waxaad leedahay basaska ay leeyihiin dawladda ama dawladda hoose ee gaar ahaan ay u maamusho dabcan gudoomiyaha goolka banaadir hadda ka masuul ah arintaas waxaad leedahay basaskan si ugu dhaqsiya badan inay ugu shaqeeyaan shacabka eenan ugu shaqeeynin xafladaha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aniga waxa la yiraahdaa abdiraxmaan maxamed jiinow oo degan xaafadda yaqshid marka horta dib weyn ayaa shacabka Soomaaliyeed dadweynaha Soomaaliyeed saaka iyo shalay ka muuqdo hadda aniga u jeedo saacas xaafadida oo ah ilaa ay jungle ayaa usii lugu yahay magarad marka wallahi waxaan leeyahay si oo dhaqsiya in macnaha baabuur oo lagu helo basasa ama dawladda ay wax soo dirto waa loo baahan yahay Cabdi Najiib Abukar Star TV magaalada Muqdisho